wanaagsan daawadayaal meel kasta oo idin dunida daafaheeda ka joogtaan halkani waa Ilays TV daawadayaal waxyaabaha habeenkan caawaan Ilays TV idin ku haynaa waxa kamida war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray waraysi aan la yeelanay wakiilka ururka OLF ee bariga dhexe engineer maxamed haaji shiraado ballaaran oo jaaliyada OLF ee wadanka Kenya ay ku qabteen magaalada Nairobi sidoo kale waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaan halgameeda markii horese waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray iyo wariye Galad Xasan mahsanid ayaan maxamed qodobada warka caweysnimada Ilays TV ugu door karoona waxa kamida hawlgallo ciidamada qalabka sida ee jawha ay ka wadaan gudaha wadanka ogaadeen iyo gaar ahaan gobolada bari dad lagu xirxiray magaalada Birqood ee gobolka Jarareed dagaal culuus oo ka socda xuduuda ay wadaagaan maamulada Canfarta iyo Oromada intaasii waxa ay ahayd qodobada warka caweysnimada Ilays TV oo ugu door karoona haatan isagii oo dhan wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen ay maalmihii la soo dhaafay hawlgallo ballaaran ka fuliyeen qaar ka mid ah deegaamada gobolada bari ee wadanka ogaadeen yaa hawlgallada soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xorriyadda ogaadeen ay maalmihii la soo dhaafay fuliyeen ayaa waxa ay ka kala dhaceen gobolada doolo iyo waliba gobolka qoraxay ee wadanka ogaadeen yaa waxana soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xorriyadda ogaadeen yaa ay hawlgalladooda ku baahiyeen deegaamo kala duwan oo aad u kala fog ciidanka qalabka sida ee jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen ayaa waxa kulamo isdaba joog ah ay kula yeesheen deegaamada ay hawlgallada ka fulinayeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer ogaadeen yaa waxana soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xorriyadda ogaadeen ay shacabka ku guubaabiyeen kuna dhiirigelinayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen halganka ay ciidamada qalabka sida ee jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen ay ku doonayaan in lagaga dulqaado shacabka reer ogaadeen iyo gumaysiga madow ee Abbasiiniya soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xorriyadda ogaadeen ayaa sidoo kale waxa hawlgallo military ay ka wadaan inta badan gobolada wadanka ogaadeen iyo gaar ahaan gobolada Galbeed ee Siiba gobolka Faafan waxana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidanka qalabka sida ee jawxo si weyn looga dareemay guud ahaan ba gobolada kala gedisan ee wadanka ogaadeen yaa ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo Maleeshiyaadka la shaqeeyay ee hawaarinta loo yaqaano ayaa iyagu haatan ku aruursaday saldhigyada iyo fariisimaha ay ku leeyihiin magaalooyinka iyo degmooyinka waaweyn ee wadanka ogaadeen iyo waxana ay ciidamada jawxo ku guuleysteen in ay surtaagaan gabi ahaan ba dhaqdhaqaaqyada iyo hawlgalladii ay ciidamadaasi ku hayeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada kala duwan ee ka durugsan magaalooyinka iyo weliba degmooyinka wadanka ogaadeen yaa wararkii wadanka ogaadeen ayaynu wali ku guda jiraa ee ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo Maleeshiyaadka la yaqaan hawaarinta ayaa bishii hore dagaal qaraar oo ka dhacay duuleedka magaalada Birqood waxaa lagu gaarsiiyay khasaare lixaad leh waxaana dagaalkaasi kadib baaris daba dheeraatay oo ay sameeyeen saraakiisha ciidamada gumaysiga Itoobiya xabsiga loogu taxaabay shan ka mid ah maamulku sheegi ay magaalada Birqood ka sameysteen kooxda wayaanuhu iyo weliba dad badan oo shacaba xubnaha xabsiga loo taxaabay ee ka midka ah maamulku sheega magaalada Birqood ayaa waxa ugu horreeya hoggaan ku sheegi nabadgelyada iyo weliba dad kale oo shacaba waxaana dadkaasi si isku mid ah loogu eedeeyay in ay si toos ah qaarkood oo la shaqeynayeen ciidamada jawxo halka qaar kalena lagu eedeeyay in ay bixiyeen xog la xiriira xaalka ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo Maleeshiyaadka hawaarinta ee ku sugnaa magaalada Birqood iyo nawaaxigeeda kuwaasi oo khasaare lixaad leh loogu geystay dagaalkii ay ciidamada jawxo ku qaadeen dadka loo xirxiray dagaalka bishii hore ka dhacay duuleedka magaalada Birqood oo tiradooda rasmiga ahi ay tahay
كوب يا لباتن روح أيا وحنا للسوق جرسي أما بن روسو قد بيه مقعية ضا شن حبناد أو كتر سنة معمول كوشة جاهر دكمو كواسي أو بلوغي بيشان اللغوح الحري مقالة ذا برقود بلسي أو قدن بين اللودة دعي مقالة ذا چكتغا وحانا داد كاسي أي كليهين كو عبد الله علي آدم بره أو أهاهو غان كوشة جنبت قليا ذا إيه برقود بشير شيخ نور حبين كتر سنة معمول كوشة جان مقالة ذا برقود صدح ولي عبد الله سحرديد أو اسنا أها حبين كتر سنة معمول كوشة جان مقالة ذا برقود أفر شيخ بشير أو إسنا أها حبين كتر سنة معمول كبرقود يوشن أو كتيرو إن عشرة نين مجي غيسة لغوشة غي كاسي أو أنسر رسمي مجي غيسة أو بوحان لغوسو قد بنين مركز لغي ما دو حبنها كتر سنة معمول كوشة يضاد كشعب كاه إي سيدة وذا چركة اللوغو تحابي حبسي غا أيا سيدو كلي وحا سعودة باري تانو لحلي لا دقال كاسي غيدة مدى جوحو أي كو قادين غيدة مدى قميسي غي توبية يمليشيات كها وارن تي اي كسوغ نا مغالا دا برقود اي نواحي غيدة وحانا باريستان اي كسوغو تا قار كميدا هرچوغ ياشا كلا دوان اي مليشيات كها وارن تا كواسي او لغو اي دين ايو ان اي ايغان نفتر كودو حرير هو سلالا هايين غيدان كا جبهد دا ودنگا حرين تو غادين اي دقال كا كو قادين غيدة مدى قميسي غي توبية اي مليشيات كها وارن تا اي كسوغ نا مغالا دا برقود اي دولت كيدا شخصيات كا اي باريستو كسوغتا ايا وحا كميدا صدح كميدا هرچوغ ياشي مليشيات كها وارن تا اي ايغو دقال كا لغلاي ciida mada jawxo kuna sugna magaalada Birqood ee ka tirsan gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeenya halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV wararka naga soo gaaraya deegaamada dhaca xuduuda ay wadaagaan maamulka sheegada Axmarada iyo Canfurtuna waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal kharaar uu ka socdo maalinkii saddexaad waxana warku uu sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare lixaad leh oo isugu jira naf iyo maalba dagaaladani ka socda deegaamada dhaca xuduuda Canfarta iyo Axmarada oo soo noqnoqday ayaa waxa dabada ka riixay saraakiisha jabhada TPLF oo iyagu haatan go'aansaday in ay iska horkeenaan qoomiyadaha kala duwan ee ku hoos dulman maamulka jabhada TPLF dagaalkani oo sida la sheegayo deegaanka horle ku sii fidaya ayaa u dhaxaya qoomiyadaha deriska ah ee Axmarada iyo Canfarta waxaana dagaalkaasi la sheegayaa in muddo dhowr bilood ahba ay hurinayeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa taliska jabhada TPLF kuwaasi oo doonaya in ay ka macaashaan isku dhaca iyo waliba dagaalada ay iskaga horkeenayaan qoomiyadaha kala duwan warku waxa uu intaasii ku daraya in maleeshiyada dagaalamaysa ay si toos ah u kala taageerayaan labada garab ee kooxda TPLF oo ay u kala jabtay kuwaasi oo ujeedadoodu tahay in ay qoomiyaduhu isku mashquulaan si ay fursad ugu helaan dib u hanashada xukunkii qalabsanaa ee kooxdaasi TPLF oo isagu bilihii la soo dhaafay meesha ka baxay khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi u dhaxay maleeshiyaadka ay kala taageerayaan hoggaamiyasha jabhada TPLF gaar ahaan kuwa ciidamada ayaan la xaqiijin karin rasmi ahaan khasaaraha ka dhashay waxaase wararku ay sheegayaan in deegaamada ay dagaaladu ka socdaan la kala gaarsiiyay ku dhawaada 25 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladaasi kuwaasi oo u badan maleeshiyaadka ay isku horgeeyeen saraakiisha kooxda TPLF isla wararkii dhinaca dalka Itoobiya ayaynu wali ku guda jiraa ee magaalada Gondarna waxaa ka taagan xisad ballaaran oo ka dhalatay maxabiis ay laayeen ciidamada gumeysiga Itoobiya waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in maxabiista la laayay ay tiradoodu haatan gaarayso ilaa iyo 9 maxbuus oo ka mid ah kuwii ku xidhnaa jeelka dhexe ee magaalada Gondar saraakiisha jabhada TPLF ayaa waxa ay baaritaan ku hayaan maxabiista ay xidxidheen waxaana ay la baxayaan sida wararku ay sheegayaan shakhsiyaad ay aaminsan yihiin in ay iyagu ka dambeeyeen xasarada iyo weliba abaabulada ka dhanka ah kooxda TPLF ee indhowaalaba ka socday gobolka Gondar iyo weliba deegaamada ku xeeran warku waxa uu sheegayaa in maxabiista 9 gaaraysa ee ay ciidamada gumeysiga Itoobiya ku dileen jeelka dhexe ee magaalada Gondar
ay qayb ka ahaayeen maxaabiis tira badan oo labadii bilood ee la soo dhaafay ay ciidamada nabad sugidda ee maamulka wayaanuhu ka aruuriyeen magaalada Gondar gudaheeda. Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen shaqaalaha u shaqeynayay maamulku sheega magaalada Gondar iyo sidoo kale xubno ka mid ah ganacsatada magaalada Gondar oo ka mid ah dadka ugu caansanaa deegaankaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda ayaa si weyn waxa ay uga gadoodeen falkaasi foosha xun ee ay ciidamada gumaysiga Itoobiya sameeyeen, waxaana socda abaabulo laga cabsi qabo inay isu bedelaan dagaal gacan ka hadala oo dhex mara ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo dadka shacabka ah ee cadhaysan. Maamulka gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa magaalada Gondar ay dhoobeen ciidamo tiro badan oo isugu jira kuwa military iyo weliba ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaana Agazi, kuwaasi oo sida wararku ay sheegayaan taagan dariiqyada iyo weliba jidadka muhiimka ah ee magaalada Gondar. Sidoo kale waxaa muddo toddobaad ah xidhan inta badan dukaamada iyo goobihii ganacsiga ah ee magaalada Gondar ee gobolkaasi Axmaarada. ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland waxa ay sheegayaan in dad ganacsato ah oo asal ahaan ka soo jeeday qoomiyadda Axmaarada ay xabsiga u taxaabeen maleeshiyada maamulka Soomaaliland. Dadkani ganacsatada ah ee la xirxiray ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in xadhigooda ay ka dambeeyeen sirdoonka ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland, waxaana ganacsatadani ay ahaayeen kuwii inta badan agabyada kala soo degi jiray dekedda magaalada Barbara. Laba ka mid ah ganacsatadaasi lagu xirxiray magaalada Hargeysa ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Dhesta Birma iyo weliba Bahata oo aana helin magaciisa oo buuxa, waxaana wararku ay sheegayaan in labadaasi ganacsatada oo midkood uu la soo degi jiray baabuurta yaryarka ah, midka kalena uu ka soo dejin jiray dekedda magaalada Barbara gaaska dabiiciga kadibna uu u sii dhoofin jiray dhinaca magaalada Addis Ababa, in lagu wareejiyey sirdoonka maamulka kooxda TPLF ee ka howlgala magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland. Maleeshiyada maamulka Soomaaliland ayaa waxaa labadii bilood ee lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo ka dhan ah shacabka reer Ugaadeeniya iyo weliba dadka kale ee ka soo cararay kooxda TPLF ee iyadu dalkaasi Itoobiya ka amar ku taagleysa. Waxaase ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo dad ganacsato ah oo weliba ku xidhan maamulka kooxda TPLF lagu xirxiro magaalada Hargeysa kadibna loo dhiibo waaxda sirdoonka ciidamada gumaysiga Itoobiya kaga sugan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland. Warkii waad kala socoteen Ilaysa TV, intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay. daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan wareysi aan la yeelanay wakiilka ururka OLF ee Bariga Dhexe. Wareysigaasi oo uu kaga hadlay xaaladaha cakiran ee ka jira waddanka Itoobiya.
مانتا وحا برنامج كامرتين روغو آه إجندير محمد حاجي أو آه وكيل كا جبهات دا حورين تا أورميا باريغا دحي أما ودامادا عربتا إجندير كسودو إذا عادا عود كتب دوينها صماليين آد بادو ما سنتاي وانو دوغا هاي وانا ما سنتاي إجندير أمار سواشو كوادن كوي ديني يو حي تهي دادكو إنتا بادان صمالي دي آدم يقانان قد يد أورميا بمركا وحا ربائنا سرحات قد نكاسيسو قد يد أورميا وحاي تهي aad baad u mahadsantahay anigana aad baan ugu farxsanahay weydiinta aad weydiinaysid su'aalahan iyo arrimahan qadiyada oromaha oromada ee aan maanta martida idinku ahay markii ugu horeysa markaan si qaada dhigno oromiya iyo oromo oo aan kala qaadno markii ugu horeysa intaanan u gelin qadiyada dhulka ay ummada oromadu ku dhaqantahay waxa la yiraahdaa oromiya waxa weeyaan baaxadda ay dhulka oromiya ay leedahay hadii aan si kooban aan u sheego waa 600 oo kun oo meter square ayay ka badan kilometer square ayay ka badan tahay een ummada ku dhaqanna waxa la yiraahdaa oromo marka national ku wuxuu ka dhashaa marka qadiyad laga hadlayo ummada tiradeeda iyo afkeeda dhaqankeeda iyo caadada intaas oo iswata ayaa marka waxay noqotaa ummad ummad marka laga hadlayo waa inuu af leeyahay waa marka labaad waa inuu leeyahay dhul marka saddexaadna waa inuu dad leeyahay taas ayaa marka keenin karta in uu marka qofkaasi uu yahay qof adduunyada kamid ah ama ku nool gay ama meel meesha uu ku nool yahay iyo qadiyada ummadu markaas ayaa marka laga warami karaa taariikh nololeedka ummadaas iyo dhaqankeeda iyo caadadeedu sida uu yahay marka hadii aan soo qaadano oromiya oo aan sheegney badka ay ku fadhidaa inuu yahay 600 oo kilometer oo square ah in ka badan oo dadkeedu uu 35 milyan ilaa 40 milyan u maanta yahay dhaqanka go'aannada ay meelaha ay ku kala degan yihiin ama ay ku kala nool yihiin ayuu yahay bad isku xiran oo aan la darisa dadka walaalaha annahay Soomaalida isla haddana aan Bulshaangolka xuduud aan la leenahay sidoo kale aan la leenahay ama xaalada marka qadiyada oromada hadii aan ka waramo iyadoo kooban waxa weyn waa qadiyo soo jireena waxaan leeyahay system la ilaado gada oo ay isku xukumi jireen tan iyo intii ka horeysay guumeysigu intuu wadankeena qabsanayo 1885 markii ilaa 1884 markii Berlin Europe ay ku qaybsanaysay Afrika waxa weyn dadka qaybsamay ayay oromadu ay ka mid tahay okay marka waxa weeyaan dadka oromadu markii hore waxay isku maamuli jireen system dhaqameed oo iyagu ay lahaayeen oo la ilaa systemka gada systemkaas wuxuu ahaa system aan u qorsheysna oo dadku ay isku difaaci jireen iskuna maamuli jireen oo ay soo jireena systemkaasi marka 1855 oromiya xorba ahayd marka systemkaas ayaa marka waxa weeyaan ay isku xukumeeyeen xagga dhaqanka caadada sidii soo jireenka ahayd waqtiyadii marka ay yimaadeen guumeysigu 1855 ayaa mililik iyo gruubada guumeysigu waxay ka heleen caawimo oo ay ka heleen hubkii iyo taladii si ay ummadaha marka ay u guumeysaan waxay isku soo baahaysteen in ay siiyaan dadkan oromadu maadaama ay ku shitig iyagu ay yihiin dadka laakiin soo talaabay ee amxaarada ah iyo dadka tigreega ah ee maanta jooga waxay isku yihiin isku amxaaro ama habashay isla yihiin iyagu waxay ka yimaadeen sidaan u naqaano saam marka waxa weeyaan sidaas la ajrigeed waxay soo kaashadeen oo ay marka iyada 1885 in ay gurmeysaan oo dhulka barwaaqada ay oromadu ay leedahay ay soo galaan taasi oo markii ugu horeysay ay u dirsadeen dadka kristaanka ah si ay u helaan salig iyagu degaan markii ugu horeysay waxay yimaadeen musawac musawac bay ka tageen xagga tojoro ayaa niman diinta faafinaya ay ka galeen meeshaas
مليلك وحا أسورة قشي مركا كون سيديت بقولي سيديت تانيا أفر كون سيديت بقولي سيديت تانيا أفرتي إنو يوروب كدار دعيو إنو يساقو يهي بقولك بقول رضا إيه قارد أفريكا تاسي وحا أسورة قلي سي مركا إنه إيقونا إيشاران شراكا ديكتان سي إيو هلان ورشادو هوغا وحيالا هاي أبباهان آيان تاسي مركا قيب سيدي أفريكا أي ديلال كا آيان أروميانا مركا وحا يهد سيدا أفريكا دا كلي أي أو gumeysiga gacanta ugu dhacday waqtiyada iyaga ah inay tradition kooga iyo caadadooda ay baabiyaan isla markaana ay soo galaan si degdeg ah meelaha ay deganaayeen oromiya marka dadka oromada ah wax lagu gumeystay afar waxyaalood oo marka soo jireen aha oo qadiyada oromada oo maanta u dagaalamayso oo ah xornimada umadooda iyo wadankooga waxay bilaabantay afar waxyaalood afartaas waxay ahaayeen عبسين لعبسين تري لابا غاچو لو غيسو برواقادو دي لغا قديي سدح وحوين يغو لكا لغودومي او مركا قلوبا ان لنع لو غودومي او آني اسكو تي كرين مركا تسدح وحوين جاهل با لغا ديغو وحلو دي دي اقوان تي وحبراشا دي اي مركي هوري برانا يين او عاددو دي يو هدوغ اي وحكو برانا يين ايا لو دي دي افرتاس لو دي دي مركا ايا سبب تي ان ay marka waxa weyn guumeysigu uu kordago qaarna uu u kala qaybiyo waayo aan hadii aan soo qaadano dadka ee katoolikada ah waqtiga iyada ah qofka oromada ah wax laga dhigi jiray haduu rabo inuu wax barto in la siiyo magac maxarada oo magaciisii isagu u lahaa laga bedelo taasi maxay keentay marka in dadkii afkaas wax ku bartaa ay noqdaan habashi oo marka yareed inay bataan oo oromadii ay yaraato illa waxa weeyaan waxay u diideen marka dadkii wax lagu qasbay inay afkooga iyo caadadooda ay qaataan dad fara badan oo maanta ku dhaxdhaqan een gindir ama gocham ama setigray gudaha oo oromo jira oo afkii iyo caadadoodii dhalan habaabeen oo ay ku milmeen oo ay qaatay dhaqankii kale ama xarada maanta loo yaqaano inay amxaaro yihiin kuwaasina marka taariikh ahaan waa kuwa hadda soo baxay oo iyaga laftigoodu inay oromo yihiin isa soo cadeey waan gartay marka markay sa tahay bal waxaad warbixin naga siisaa gumeystayaashii markay idin yimaadeen meelaha markuu mutaqaana dalka oromiya yimid dagaaladii ka dhacay sida ay u qabsaday guud ahaan ba dadka oromada aad baad u mahadsan tahay dadka gumeysigu markay yimaadeen dadka oromadu waxay ahaayeen dad dhaqankooga iyo ku adag inay hiriidii toogooga aanay bedelin laakiin markii ay dhacday in dagaalo ay dhacaan waxay gacan ka heleen Faransiiska oo Yurubta ka mid ahaa wuxuu taageero siiyay Mililik iyo Johannesburg Talyaanigu sidoo kale wuxuu la yeeshay xiriir dhaqaale Ingiriisku sidoo kale magacan Abasiini xitaa markii ugu horeysay ee Itoobiya u bedelmayay waxa markaa sabab u ahaa in iyagu ay ka tirsan yihiin oo amalkoodu u cadeeyo iyagu Carab ay yihiin Carab ama niman Yahuuda saas la atrigeedna markaa Afrikaanka markay ay rameen inay soo galaan oo anaga iyo wixina la hal maalaba ay qabsadaan waxay ku qabsadeen xoogii Yurubta markaa iyaga ayaa markaa dagaalo fara badan oo akula dhacay isla dadkii maadaama ay kala googooyeen maalinta ay gobolada Shawa laga dagaalamayay dhinaca Harar iyo Baale ama Arusi nabad bay ahaayeen oo boqortooyo gooni gooni u dhisan bay ahaayeen oo marka maadaama la kala googooyay ma aanay kari karin in ay duulimaadka ay walaaladooda ay gacan siiyaan ama ay u gurmadaan markii jima la qabsanayay Shawa iyo waa fadhiyeen walaga oo ma aanay awoodin in ay walaaladood gacan siiyaan waayo waa la kala qoqobay waana la kala qaybiyay taasi waxay suuro galisay in hubkii Yurub ay lahayd ay amxaaro siiyaan kuna guumeystaan qaab diimeed iyo qaab guumeysi labadaba sidaas markaa la ajliyeed ummada oromada waxa weeye waxa lagu qasbay in ay qasab ay ku qaataan wixii iyagu ay doonayeen taasi waxay dhalisay in ummada oromadu ay kala qaybsanaato kala googoodo oo 12 ama 10 iyo wixii ka badanba loo kala qaybiyo ayay kaliftay taasi markaa waxa weeye waa waxyaalihii dhaliyay in halganka oromadu uu dib u dhaco iyagoo dad fara badan ah ejinder maxamed haaji sifaan baad goosay ka sii taariikhda oromiya bal waxaad yadan naga warbixisaa gumeystayaasha waddanka Soomaaray milix laga bilaabo ilaa iyo tan maanta joogta dhibaatooyinka ay u geysteen dadka oromada maxaad ku qiyaas kartaa
والله دتك أرمدا أي دتك لمتك آه ولا لدود لق لق وميسق وقعنت كولاد دقي سيد دتك أرمدا ووقلي سكدرن أيو أمدها أولاد دقمي دولة ديبا مديبا مد كلاي أمة أنا دامي مايو ودمي ريا لبزي سدقوت ويو مبدأ حمبر صناعي باوحوها إن كلي قود يو يهين دتك حكم كحق أوله dadka kalena inay yihiin dadka iyaga u shaqeeya ama iyagu ay guumeystaan waxa iyagu ay u qoraana akhriya taasi markaa waxay sababtay ilaa maanta ilaa maalintaasi waxa weyn way dhaxlayay mooyaane dad maalin kaliya ta marbay waxay lahaayeen dhulka waxa iska leh dadka qodanaya iyo dadka marka xoolahana waxa iska leh dadka dhaqanaya laakiin waxas waxay hayeen hadallo dadka lagu soo jeedinayo mooyaane ilaa laga soo qabto mililik Johannes laga soo qabto Haile Selassie marka laga soo qabto marka laga soo qabto dalgigi ilaa iyo waayana loo yimaado waxa isdhaama ma aheynay waxay ahaayeen waxa marka midabkuun iyo magaca bedelanaya mooyaane wax ummad ka fakiraya ama ayatiin ummadeed ama system demokraati oo lagu wada noolaado ama nabad ay ku dhalaado wax ku fakiray ma aanay jirin waxay inta badan xooga saarayeen danahooga gaarka taasi waxay keentay marka inay dadkii ay shucubtaha ay kacaan dareemana dibta soo jireenka ah si ay ka baxaan marka waxay tashadeen sameysteena ururo u halgamo oo marka yiraahdo waa inaannu guumeysiga la dagaalanna xorowna sameyna nolol ka gedisa nolosha iyagu ay nagu hayaan taasi marka ayaa dhalisay in ummaduhu inta isku yimaadaan fakiraan halgamkoogana ay bilaabaan sidaas ayay ku bilaabeen halgamihii kala duwana ee soo maray Oromiya gudaheeda marka injineer Maxamed goorma ayay bilowdeen dhaqdhaqaaqyada shacabka Oromiya ay kaga soo horjeedeen gumeystayaashooda bal waxaad warbixin iyadana naga siisaa taariikhda dhaqdhaqaaqa shacabka Oromiya ee ka soo horjeeday gumeysiga Itoobiya gumeysiga Itoobiya marnaba inta isku dhiibeen rally kama aanay noqon in ay hoggaansanaadaan laakiin marba halganka jiray ayaa wuxuu ahaa qaab kala gedisan qaab beeleed ayuu u jiray qaab dhaqaneed bay u jiray qaab goboleed baa loola dagaalamay qaab diimeed baa loola dagaalamay laakiin dagaalamadaas oo dhan way soo jireen bay ahaayeen oo mid istaaga ma aanay ahayn laakiin ku waan soo qaadan karno ama aan xusi karno 1907 halganno isdaba jooga oo ka dhacay wadanka ayaa jiray 1963 sidoo kale halgamo fara badan oo oromadu marka dhinacyo fara badan ay kaga bilaabeen ayaa jiray laakiin intuba waxay ahaayeen kuwa aan miro siyaasa aan dhalin laakiin se ummada oromadu ay markasta inay guumeysiga ay marka aanay naceb yihiin oo aanay marnaba aanay iraali ka noqonayn ayayna tuseeyeen ugu dambeystii 1907-meeyadii ayaa jabhada OLF ay bilaabantay inay markii ugu horeysay ay ka tashato ayaheeda bilowdona halgan hubaysan inay ku qaado sida Jale Elamo Qiltu uu bilaabay 1907-kii isagoo markaa caawimo ka helay dhinacyo fara badan sidoo kalena halgamadaas Elamo Qiltu uu soo qaaday waa halgamadii ku dhaliyay ama dargiga gilgilay waqtiyadiisii sidoo kale Cabdikariim Jaara oo isaguna 1907-kii dhinacan Soomaalida ka soo galay meel Leila Bulaxar isagii gruubkii la socdayna dawladdi markaas jirtay Maxamed Siyaad Barre ay qabteen ay markaa ay ilaadeen xageed u socotaa wadankaas aan u socdaa isagoo markaa hub ka soo qaatay dhinacan Yemen oo marka uu soo talaabay ayaa Bulxaar lagu qabtay isagii markaa gruubyadiisina waa la qabtay markaa waxa la yidhi arinta wadankeena soo dhaxmareysan waa qalad taasina waxay kaliftay in 1974 la siidaayo muddo u xirnaa ka bacdi isagii gruubyadiisina ay dib u soo noqdeen oo ay soo galeen wadankii sidoo kale ururka OLF waqtiyada uu bilaabmay 1907-kii ilaa iyo maanta wuxuu wadaa halgan hubaysan oo uu kaga soo horjeedo oo kala gedisan waqtiyadaas ilaa iyo waqtiga maanta aanu ku jirnona marna ma aanu istaagin ururka OLF halgankii uu kula taagnaa dargiga ama uu ama dawladdii waayanaha ahayd 1909-kii aan charterka wada galay si aan u dhisno
دولد ميديسان أو سيد ديمقراطية ودنك نين ولي بح حقدي تي حقي سوه هلا لكن تاسمه أنا سورة قالين كن سجال بقولي سجاشني يو أفرتي أيا نكب حنا شارتر كاي سجا إلا إيه ما أنتنا وحنا مركا أودق الله منا حرين تا أرامية تاسي أمركا عن أقدن لنا هاي أرامية مركا عن حرينه هدي ربطه إتوبية كم من دقون كرتا هدي نيشن كي يو أمدو أي ربانا تبهذا هو قادين يجي سدامو بنشانقول يكو أسيء لم يدوب كرانو إنتو ده إنتي جوستان أيه دتكوا أفتي ودين يعني إن أي مركا يجو كريهان تو ده النقطان دولة يه إن الدولة إتوبية أي كوبيران أو مركا مملكة ميديسن أو نوليبا حقي سوهلي كرو إن أيك رسان هدان که گذمنا و رئیسی گاسی هات ناقدر یاران کوی ارنس ناکالمی سوگان هلگمیده و حنیدن کو سامقان هستی او ویسیو یعد کیا یان هلگن. تیم باخیار تهوه در نقل حدیر دایمل کستاید در عالم که کجکتن. حتا نوحات کسر دواتان شرب بلاردن هچالی داوگادینیا ودن که کنیا کو قبضدن مقاله در نیروی. شرکاس نوحا خود بذکل دوان کسوچه دیه مذاحکل دوان. شیا منی با شعب یا اوگان خورایوگ Yeah, the hell come. Stop your girl, I'm a hell of a girl, you know.
مدن او قدهان با برنامج كيني عاوا شركة سيايا او قدن بيهي وحانا ايدي الله سعود سيني سياني وها ايان محمد انتان مركلة هوداكو كل مينو وحان ايدي كيكتغي ناس سيدا ايو نبت قليو